maantao sabti ah waxaa buuq farabadan uu hareeyay kulan ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya buuqan waxaa la sheegay inay sameeyeen xildhibaanada haweenka qaarkood kuwaas oo ka gadoodsanaa baaritaan lagu sameeyo xildhibaanada sida ay sheegeen qaar kamid a xildhibaanada waxaa jiray amar lasoo rogay kaas oo ku saabsanaa in la baaro boorsooyinka xildhibaanada haweenka ee kamid a golaha shacabka lama oga cidda bixisay amarkaasi

muuqaal warbaahintu heeshay ayaa muujinaya haween badan oo xildhibaano ah oo taagan masraxa iyo gudoonka hortiisa kuwaas oo si carale uga hadlay arintan in muddo ah oo buuqan ka socda villa hargeysa oo kulanka ka socday ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in la dejiyo laakiin buuqaasi wuxa uu saameyn ku yeeshay fadhiga golaha shacabka ee maanta dhowr marsidan oo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa cawasho ka muujiyay go-aan amni oo ku wajahnaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya انفع هذا عبدي راح نراب مقدش